deegaanka xogayaha dowladda hoose golaha deegaanka hargeysa ardayda somalilan ee dugsiyadoodii ka soo wada dareeray bahda saxaafadda haweenka jimaysan xisbiga ucid madaxda kale ka socota xukuumadda ciidanka nabadgelyada ilaalinaya ee saaka bartana ka daawanaya iyagoo dabaaldegaya oo ciyaaraya oo nabaddii iyo damaashaadkiiba isku wadaa waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sidii yuusuf kaysa sheegay gudaheedna wixii khilaaf siyaasiya wixii maandhaafa ee laysku maandhaafsan yahay iyo wixii jiraba maantoo kale waa la liqayaa maanta waxaa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda soomaalilan iyo madax bannaanideeda taasaynu ku wada socodnaa taasaynu kolka ku dhisan waxaynu jecelnahay soomaalilan way iibsantay soomaalilan waqtigeedii soddon sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqaynayaa guusha ugu weynee soomaalilan dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalka ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya muuse biix cabdi waa lahaa cidinada ma laha taariikhdana isaga ugu qoranta iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkana inuu sii socda doorasha ka dhacay fariinteedu waxa weeyaa soomaalilan kuma iibsamayso mashxaradiiyo isu soo baxay waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashada iyo xuquuqaha dhexdeenna iyo dastoorka ilaalinaa waxaynu u baahannahay oo ugu baaqaynaa qolada kurmiye waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddan taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya doorashadii sanad baa ka hadhay waxaynu u baahannahay si soomaalilana u iibsanto inaanay muddo kordhindhacin inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo haddaad heshana garabkaaga la istaagayaa haddii lagaa helada albaakeed ka baxaysa taynu u baahan horta waata waxaynu u baahan nahay oo inu doonaynaa salamaanwaanagu dhegaysanaya salamaana ukaadi waxaynu u baahan nahay oo inu doonaynaa gudaheedna wixii inaga dhex yaalla hadday noqoto xisbiyo hadday noqoto khilaaf kale in la xaliyo waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu inaga dhameeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba soomaalilan ilaahay guuleeyo innaga calanka u sidanaa innagaa iibinaynaa sharaf bayna aniga shakhsiyan ii tahay maanta inaan bartan joogo calanka soomaalilan ee ictiraafka ku raadinaysana cidda qaadaysa waa anigii cabdikariin axmed moogo codkiidaad ugu aaminteen aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum